baqaya arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya ay ku soo ilaato dhammaadka sanadkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa la kulmay urur goboleedka IGAD iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo waddamada Ethiopia, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo weliba Soomaaliya. Anthony Blinken ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka doorashada Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan, isagoona sheegay in Mareykanku uu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee howlgalka ku jooga Soomaaliya. Anthony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, ayaa ugu baaqay sidoo kale dhinacyada isku haya Ethiopia inay wada hadal furaan oo xal ay ku dhammeeyaan khilaafkooda, isagoona dhanka kale ku baaqay in la soo celiyo xukunkii ra-iisul wasaarihii xukunka laga tuuray ee Suudaan Xamduug, lana sii daayo shacabka iyo militarigu xireen Suudaan tan iyo markii afgembiga uu ka dhacay waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey si wada jira shirka golaha wasiirada ee galmudug iyo heer federaal. Waa kuwan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo shirkaasi ka hadlay. Bismillah. Madan ra-iisul wasaare, waxaan mar labaad kaga mahadcelinaynaa fursaddan nagala soo qayb gashay baana siisay maantay in shirka golaha wasiirada nagala soo qayb gasho si aad u ogaato ama aad u kurgasho ama aad ula socoto xaaladaha dalku ku sugan yahay. Waxaan kaga mahadcelinaynaa waqtigaagana siisay, guud ahaan booqashadaada iyo joogitaankaaga galmudug iyo howlaha muhiimka ah oo aan halkan ku qabsoomay, gaar ahaan shirkan iyo arrimaha uu ku saabsan yahay. Ra-iisul wasaare, waxaan dhegeysanay warbixintii aan ka dhegeysanay wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, warbixintii uu ka dhiibay saameynta abaaruhu ay ku yeesheen galmudug. Sida wasiirku ku warbixiyey, ra-iisul wasaare, abaar baaxad weyn ayaa ku dhifatay galmudug kadib markii uu dib u dhacay xilligii xilli roobaadka, waqtigii roobka uu dib u dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu xaggiisa roobkii naga siiyo. Runtii gacantaasaa weyn oo ah gacanta rasmiga ah, gacanta alla weeye. Intaas kadib, abaartaas aad dhegeystay ra-iisul wasaare, oo saameynta intaa la eg yeelatay ayaa dalka ka dhacday. Waxaan ku siinaynaa kelmaddaadii aad halka ugu tala gashay inaad ka tiraahdo adoo xoogaal u ahaa abaarta iyo xogteeda hayay, haddana si buuxda u dhegeystay. Marka ra-iisul wasaare, ku soo dhowow, annagoo aad iyo aad kugu mahadcelinaynaa kelmaddaadii. Waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aad iigu soo dhoweyseen galmudug magaalo madaxdiisa dhuusamareeb. Marka koowaad, maanta farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qaybgalo kulanka golaha wasiirada ee galmudug, aana ka dhagaysto warbixinada. Warbixintii hadda ugu dambeysay oo ahayd uuna soo jeediyey wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, uuna kaga hadlaya abaaraha ba'an ee dalka saameeyey, gaar ahaan dowlad goboleedka galmudug. Runtii saad la socotaan, dalka abaaro ba'an ayaa ka jiro oo aan maanta indhahayga ku soo arkay iyo shalayba. Markaan halkan imaanayay dowlad goboleedka galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, saad la socotiin xilligii roobabka dib ayay u dhaceen, oo xilligan roobab ayaa la sugi jiray xilligan oo kale oo bisha November ay tahay, maadaama xilligii roobka uu dib u dhacay. Tiya alla waa gooni, laakiin midda xisaabta bini'aadanka ayaa noo sheegaysa bishan November ah iyo December uu ku xigto oo kusii darsoomi doonto, kadibna ay ku xigto saddexda bilood oo jiilaalka ah, January, February, March, oo iyadana ayba kasii daran tahay. Oo runtii u eg masiibo nagu soo socoto, Ilaahay inuu noo fududeeyo oo raxmadiisa masiyaan ka rajaynaynaa. Laakiin midda bini'aadanka, xisaabta bini'aadanka waxayna tusaysaa in shantan bilood ay noqonayso shan bilood oo jiilaal dheer ah, daba dheer ah. Haddaanan marka hadda laga hortegin, loo tabaabushaysan,
sidaan hadda ka hadlayno iyo waxaan qiyaaseyno way ka sii badanaysaa. Saa darteed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan abiil uga soo jeediyo in loo baahan yahay gurmad degdeg ah oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa samafalka ay wadato ee dhibaatooyinka ay wataan abaaraha xilliyada soo socda, bilaha soo socda ee nagu soo aadan. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda, inay u soo gurmadaan dadkoodii iyo dalkoodii, kana badbaadiyaan abaarta dhibka badan wadata ee nagu soo fool leh. Insha Allah, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacantiisana deeqdo inuu ummadiisa il naxariisa ku eego insha Allah. Saa darteed waxaan mar kale ku soo celinayaa, waxaa loo baahan yahay gurmad degdeg ah sidii looga hortegi lahaa abaarahan, looga hortegi lahaa inay dad badan ka barakacaan goobahoodii iyagoo raadinaya biyo iyo baadba. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa ugu baaqay beelaha iska leh shan kursi oo galmudug ay ku dhawaaqday inay dhacaysa doorashadooda. Ayay guddiga doorashooyinku waxa ay sheegay inay soo diyaariyaan ergooyinkii doora lahaa xubnahaasi. Wariyaheenna Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaa inoo faahfaahinaya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maanta shaaciyey liiska shan ka mid a kuraasta ugu horreysa ee doorashooyinka xubnaha golaha shacabka, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen maamulka galmudug. Shantan kursi ay soo gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka galmudug ayaa waxaa ku dhawaaqay afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino. Waxa uuna uga mahad celiyey maamulka galmudug sida uu noqday maamul goboleedkii ugu horreeyay ee bilaabay doorashooyinka golaha shacabka dalka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Safiina ayaa sheegay in beelaha leh kuraastan looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan soo xulista ergooyinka kuraastan. Waxaanu halkan ku shaacinaynaa in guddiga doorashooyinka maamulka heer dowlad goboleed ee galmudug oo qaban doona doorashada ka dhici doonta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inay noo soo gudbiyeen kuraastii u horreysay ee lagu bilaabayo doorashada galmudug haddii Ilaahay idhaahdo. Waa maamul goboleedkii u horreeyey ee bilaabi doona doorashada dalka. Uu ku mahadsan yahay ama uu ku ammaanan yahay guddoomiye Maxamed Daahir Guuleed iyo guddiga doorashada galmudug ee la shaqeynaya. Waxaan halkan ku shaacinaynaa shanta kursi ee u horreysa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in beelaha iyo odayaasha soo xulaya kuraastaas ay u soo diyaar garoobaan qabashada iyo diiwaangelinta ergada iyo ergada u soo diyaar garoobaysa in loo tababaro doorashada ka hor haddii Ilaahay idhaahdo. Kuraastaas oo kale ah hob 34, hob 54, hob 104, hob 67, hob 62, hob 62. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa garwadeenka doorashada ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo runtii dadaal dheeraada ka muujiyey isaga iyo waftiga uu hoggaaminayo ee uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal mudane Ciro. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xaaladda guud ee doorashooyinka dalka iyo abaaraha ka jira qaybo ka mid a Soomaaliya. Wariyaha Universal Sade Cabdi Tahliil ayaa warkaa inoo faahfaahinaya. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda doorashooyinka dalka iyo abaaraha baahsan ee ka jira qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Ururada aan dowliga ahayn ayaa soo dhaweeyey dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare iyo bilaabitaanka doorashooyinka golaha shacabka. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya waxaa kaloo ay ugu baaqeen dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in wax laga qabto abaaraha baahsan ee ka jira deegaano badan oo ka mid a Soomaaliya iyo in la dedejiyo hannaanka doorashooyinka dalka. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa dhammaystirka doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11-aad dowladda federaalka Soomaaliyeed kadib markii labadii kursi ugu dambeeyey lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug 13-kii November 2021. Bulshada rayidka
waxay u aragtaa tallaabo hore loo qaaday ku dhawaaqidda doorashooyinka 9 kursi oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliland iyo 5 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee Galmudug. Waxaan u soo jeedinaynaa dowlad goboleedyada kale inay bilaabaan doorashada xubnaha golaha shacabka si waqti dambe uusan ugu lumin doorashada. Bulshada rayidka waxay xasuusinaysaa madaxda golaha wadatashiga qaran ee NCC iyo guddida doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedba in weli uu jiro rajo ay shacabka ka qabaan in doorashooyinka ay noqdaan kuwo hufan oo daah furan, suurtagalna ka dhigi kara in la aqbalo natiijada ka soo baxda. Sidaas darteed waxaan u soo jeedinaynaa in qabsoomidda doorashooyinka noqdaan kuwo hufan oo daah furan. Dalka waxaa ka jira abaaro saameyn badan ku yeeshay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, khaasatan deegaanada ka tirsan Jubbaland. Sidaas darteed waxaan u soo jeedinaynaa madaxda golaha wadatashiga qaran inay diiradda saaraan sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka waqti kooban lagu dhammaystiro. Bulshada rayidka waxay kaloo ku baaqaysaa in gargaar degdeg ah lala soo gaaro deegaanada ay abaaraha saameynta badan ku yeesheen. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan warbixinadii ay soo jeediyeen wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, madax howlgalka midooda Africa Francesco Madeira, iyo Marwa Caashi Siyaad oo ka tirsan Goodwill Ambassadorka ay kasoo jeediyeen shirka golaha ammaanka ee 1970-aad oo bishan la qabtay, kaasoo looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo haatan meel xasaasi ah marayo. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u mahadcelinayaan taageerada beesha caalamka ee ku aadan doorashooyinka, waxayna ka digayaan in taageeradooda aan loo isticmaal si qaldan oo wax u dhimi karta kalsoonida shacabka ay ku kalsoonaan karaan natiijada doorashooyinka. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد عبد التاليل يونيفرسال تي في مقدش. بقر عثمان بورمدو يوفد للسعودية أيا سودوين بلارن وحلوغو سمي دقمدا الديني لأي قبل كبنادر سيد أوكو الرميو محمد إبراهيم بلبل. قار كمي ده دقنكا مسؤولين كترسن دولد الصومالية لالين يرو يداد كدقن دقمدة ديني لي ايا ماان تحارون تدقمدة ديني لي اي مقدشكو سودويي بقر عثمان او محمود بورمدو ويوهلين ايين حل لبانو ايا مسؤولين كترسن دولد سودوين تلو سميي بقر بورمدو وحاكها اللي سنتر عبدي احمد دحلو نبادون حاد يوغاس عبدالله يوغاس حاشي وحان لان ماي مركا بقر وقال كان و قال هذا مقدس شق غيب دقمدة الخميطة وأنا دقمدة دين إلا والدقان ضل حيسي دوري يغرو الشغل وما الله سوى أريد تقوسي ذا المدي هذا كاركتر وما المجال هذا اللي كان نصته أفك فرستريشن يا سياسة قابلة أن كجرا أما بدت كأن نقن كاهو ويسوى أريد تقام بقر صعد بدن عن كمرسيد دوننا هذه ألمه maalin iyo habeenna way kuu furan tahay deegaan allah deegaanka doontan halkan waa ka dejinaynaa hadii allah ugu dul ogolaado adiga iyo ragga kula socdaba kaligaa maaha waxaan nir u soo bareera inaad halkan haddaad dowlad tihiin iyo haddaad shacab tihiinba inaad wax nala wadaagtaan oo dadka iyo deegaankaba aad nala yeelataan salaan kadib حفلات سيدات مغليسين وحفلة سودوين ماموسيت بقر عثمان أو محمود إيو مرتدي سلا صعدة أما وفدي الله صعدة وسياسة يقطع أم بوس وجرة مركو بعدي مرة هذا سودو هذا مجال هذا ممكن شكو سودو هذا ولا التنمى يا جعيل كسودو هذا خاصة الدقمة الدين اللي كسر دوالة وعن كنتو سينا النية دينا إلى النية في عن خوطهاي وعن وقاس كايري هداي هذيك هي بهدا الدين اللي واحد ربتان كسر قاتا نقول كانوا نقول عصب وهاي الدقان بغر كسرتي سينا نسنا واكو قصبنا هاي بغر وهداد ربتوينا
هذا جيل هذينا إلى شتر بتنا جيل مال وغنوا كتال هلك مركا هذا دول باهم تاي دياره كوتا هذه إيه بحدا هذا وحن رب وحن أدي أترن تنيد إنه يوقف عن تاينا هلك نقول كل ستو جبرنا لغسيو إنك ستو بقرد أنساس لغدي عندك كله وحن ما دشان كهالله بقر عثمان أو محمود بورمدو إيه وزير كورفافين تصوماليا وحين عندكوا ذا كم هاد عليين عسوما هذا لو قسم يد دقمة الديني له إيه مقدشو بلوين تكرين له أو هو كامن أيوه قبشان يا عسوما دن يا قابلادن يا ملكهن يا ماموس كان أذ كي أذ كوب بلارن وينو فري وقاس عبد الله فرع عدي يا قربيه سا مرك هراء آدي آد بعد نقصود ويسنا نقول وان نقصود واني وان كم هاد علينا وان كابل قدي دونا مسكح ليضا هي حصوص تيضنا انت انو الله هاي ويكبرنا دونتا انا كم هاد علينا ما انت مناسبة دوي نقصود ويدك مدى ديني لي بغركي جيسك افريكا بغر عثمان او محمود بور مدو way ku soo dhaweeyeen beeshan ballaaran ee uu hoggaaminayo ugaas Cabdullaahi ugaas Haashi ugaas Farax Cade iyo beesha weyn ee uu ka soo jeedo ee degta Galmudug gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ugaaska iyo beeshiisa weynba waxa lagu mahadcelinayna soo dhaweynta ay boqorka soo dhaweeyeen gabagabadii boqorka ee wafdigiisa ayaa loo galbiyay hotel ku yaala degmada Daynile waxana halkaasii lagu gudoonsiiyay boqorka fardo halka wafdiga la socdayna lagu gudoonsiiyay hadiyadooyin maxamed ibraahim bulbul universal tv muqdisho xaalada abaareed oo aad u daran ayaa ka jira deegaanka hoostaga gobolka Nugaal sida warbixintan inoogu soo wariyay wariyaha Aadan Ar إلي أي أبارة عدا كتيران قودة هاندول کا سومالي دا قيبة بدان أو كمي دا أي نغو وينتاهي بيالآن إي عنطيارة حي ستاح ولاها أي تيفيق عالب ميقاها إي يونيورسال أو سفر غبا حي وكورقل أيو حالدة ها أبارة إي كتيرة ديگانة دبالد دعا إي مقعلة يهوستي ما دا دقمدة بورتين لأي قبل كنوال أو حالدة بيالآن إي دو آد او دارني أي كتيران سامين كويه لتاي وحانا قواي علاشي مقعلي وحاكو وحيلي والبالاقي هلي چري بيه لقعبو ولشاد ايا حيلي قانا وضوهر قضا يبالاقي دحديسا سي ايوغو هلان بيه اي عبان ما دام ايسان چري ميال كلا ايو ركان كلام دادك ديگان كان مقعلي ايا مامول كبنتو لان ايا يضاع كلاقو باقي انت قول ما دك دقا للاسو قارو دادك اي سامين تكويه لتاي ابارتو وحانا هاد دواسو عنا معنا بلينا نوح بيه وعك هذا مشت وعيال مشت دوان وعويا وحم سكعي وآن سداس ويا عيال كان وعويا وعيش هراء وواجه رج معنا وعويا اللي قاعد بتشري وحب على المي بروح على نص الكرات كي كوبيه سنة كرة جلها كده وتكتين سداس ويا مقالي يصانه هذا سنة وعيال ماله وعيال بيوده واحد كان وحكت عن سنتين وبركده يعيال الير ير أو حرفوين أو أنت روب كتيرو عيال قعمل أو أنت روب كتيرو لقد عميو سدك دجا وحنقعد سنة هنا عد كست أو أي قصيصة أرنت بيها أما هيدها إن بي إن كشق على إن بيها أو كور هذا كور نوي مثلا نوير عيال البان إذا قضينا وحنا لا عبر إلا شن قابض وحنا لا شيء جاي مجعل إنا تهاي دجان هذا بطل أمرك الله في ريو دجان كقول بيدو دولة ده وحنا كعصرنا وحنا كعصرنا إنا دت ك دولة كلام بين آدم ولا سو قارن هدولة كورون ياي دت كوا عقسين ياي بيلام بحسن بكرة برعاس سنة كوا مجلين أي شيء يرك أول شيء عيال إسك عيال بيود عيال قامد بهاي المرك بلقو دوك سدح وقع على قدر رفته يوجو سو مدوان برعاس سنة كبير مجلين دت كي دجان بلارم بانو شجنا دجان كابنا دجان ما فر بدن هوسي مدان بهيد هوسي مدان بيلا ما أركو بيسير تاجيهين دت كو خطر وح وجود جرام مرك عق دت
dadka iyo dunida aqbi waxaan ka codsanayaa marka maamulka iyo dadka arimaha ku shaqale inay dadkii si degdeg ah biyo ula soo gaaraan meesha ugu dhow biyaheeda meesha ugu fog waxa lagu gaaray 12 mitir baa biyaheeda lagu gaaray ilaa 400 mitirna waa la waday biyaha kala go'om leh waxay ku qiyaaseen ninkii cabirayay inay tahay tog magacale ay dhaxtaan hadana waa nasiib darro dadkii oo u dhashay Puntland oo u dhashay dadka oo haw jooga oo biyaha inta leeg u dhawaan shahad inta yihiin oo aan kala go'o lahayn in nasiib darro waxa ku noqotay in la waayo dadku wax u qaban lahaa ama dawlad ha ahaato ama maamulka ha ahaato dadkani ay shacab budlaan yihiin in loo istaago oo la suxilqaamo oo si hagar la'aan oo degdeg ah wax loogu qabto iyada oo laga bilaabayo baahida shaah iyo biris wax lagu karsan lahaa biyo lagu karsan lahaa iyo kuwii mustaqbalka ceel sida ay u heli lahaayeen maadaama ceelkaas la sahamiyay oo uu yahay ceel biyihiisu dhow yihiin muddo dheerna nala ka ballan qaadayay Xasan Aadan R Universal TV Portale bulshada ku dhaqan magaalada Laas Caanood ayaa isugu soo baxay salaad roob doona kadib muddo badan oo uu deegaanadaas uusan ka diin roobka sida uu ku waramayo wariye qadar rigaah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta isugu soo baxay salaad roob doona uqaasha oday dhaqameedka wax garadka dhalinyarada haweenka maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaano culimada ayaa si wada jir ugu tukadeey salaada roob doonta garoonka masallaha ee xafada Saamariya konfurta magaalada Laascaano dalika bi anna Allah lam yakum mughayiran ni'matan an'amaha ala qaumin حتى يغيروا ما بأنفسهم الله وحليه سبحانه وتعالى أرنت أسمح كسوناتي إلى أي سبحانه وتعالى وعادل وأن حرس بانيهاي أمدنا صيتهاي كما بدلو حدانا أيقس بدلين حداي خيري ونا كتيران حدانا أيقو حمان كينين خيرك لغا قادم هايو حداي بلاي دباتا كتيران بلاي دلغا قادم هايو حدانا أيقو توبت كينين وأنا سون نغون مركا حداي بلد عظام حدو مد حمات عقاب دعوه وحاق غرانيسا إن حمان لسميهي hadii marka bar umadu dhamaateysan dibta laga qaadana inay umadaasi toobad keentay baa meesha ka muuqanaysa magaranaysa war soo laabta war xumaanta ka soo laabta war qof walba waas ogtay waxa ku jirta soo laabo waxaad mudantay inaad guuleysataan nabiyullaahi nuux markuu hadlay wuxuu yiri faqultu astaghfiru rabbakum waxaan ku yiri dadkaygi war ilaahay soo dambidaaf way diista inuu kaana qafaara ilaahay dunubtu dhaafa marka dambigiina laafana yursilis samaa alaykum midraara samadii baa idin soo noqnoqonaysa roobka idinku celcelinaysa nabi muxammed calayhi salaatu wasalaam oo aad garanaysaan dambigiisa hore la dhaafay baa wuxuu leeyahay maalintii anigu 70 jeer ka badan baan ilaahay u toobad keenaa war tuubo ilaahay war ilaahay soo toobad keena insha allahu tacaala salaadan waa alla bari sideedaba ilaahay baynu baryaynaa inuu naga dulqaado dhibaatada oo roobina siiyo nabiga hadigiisa wuxuu ahaan jiray markuu saas kale u akhriyo marada inuu xagga kale u rogo si ilaahay subxaana wa tacaala oo abaartii u wareejiyo barwaaqay nacmo u rido marka qof walba insha allahu tacaala maradaada bal dhac kaleeto u rog ilaahay subxaana wa tacaala waynu baryaynaa inuu naga qaado oo inuu u bedelo waxaan ku raasiday dhibta ahayd si ka wanaagsan allah subxaana wa tacaala awjadana fi hadhihi alhayati dunya kay nacbuduhu وبعث الرسول صلى الله عليه وسلم نتبعه صورة وسيرة وسريرة والموت والقبر حق والمطلوب قبل الموت تحصيل الإيمان العمل الصالح التواصي بالحق التواصي بالصبر ننجو من الخسارة ونرى رحمة الله ورضوانه جل جلاله وأمامنا 8 مليار مليار 2 مليار مسلم خارج نطاق التغذية مقصر مذنب محتاج إلى الذكرى و6 مليار بغير لا إله إلا الله محتاجين إلى الرحمة والدعوة فهذه الأحوال التي جاءت على المسلمين خضر فارح خضر رجع يونيفرسال تي في مقلب الله سبحانه كولان لغو تاغيريو حلبان مشرح دهب السوسو أيا وحا وكاد عاي مقالة مقديشو كولان لغو تاغيريو حلبان الدهب السوسو وكمي دهيد بارلمكي وقت يسود لما ضيها تنقو تاغن inay dib uga mid noqoto golaha shacabka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ugu horeen musharax liban dahaba suuso ayaa ka hadashay madashii lagu taageeray cabada waa cabo ajeeb ah waxaan ka hadlaa mowduuca baryahan ka dhex jiray sid la dhexdeeda labada group oo is haysto isku jawaabaysa miidiyaha aniga waxaan ahay xiliban qaran
kasoo jeeday hirshabeel beesha shiidle haddana u taagan kursigii musharaxan ahay markii horeeyso waxaan cadeynaa inaan musharax oo hirkii kursiga u taagan ahay waxaan kaloo cadeynaa baryahan waxa la yiraahdaa Dahab Suuso waxay wadaa qolada mucaaradka kasoo horjeeday Sultan Axmed Rashiid ayada maalgelinaysa ayadaana wado waxaan maalgelinay waxaan wada male dadka dacay dabado idahay ana iidaana wado waxa mar joogo aan cid aan wado ma jirto suldaankii waa Sultan Axmed Rashiid iyo nabadoona nabadoonadu asaga as wato xildhibaanada Hirshabeel waa xildhibaanadeeg lixda xildhibaan iyo wasiiradooda dawladdeena waa Hirshabeel madaxweyneena waa Calguudlaabe aniga ma ihi qof kasoo horjeeda dawladda Hirshabeel ma ihi nin kasoo horjeeda Sultan Axmed Rashiid ma ihi xildhibaanadii kasoo horjeedo xildhibaanada Hirshabeel iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada Hirshabeel waa Hirshabeel waa dawlad jirto inta ku abtirsatay shiidlo waxay u tahay kartaa Hirshabeel xildhibaan ay leedahay lix xildhibaan xuquuqdii aqdii ku leeyahay waxay dhigi karaa qasaan rabnay anaga maqnaana siyaana wixii ka maqnaa Hirshabeel oo shiidla uga maqnaa Hirshabeel Calguudlaa waxa ka sii Calguudlaa lix xildhibaan ayna leeyihiin dhaqan ay leeyihiin siyaasi ay leeyihiin ma inaan ina saxaaqdo anigana yaan leedahay dadkeena xamar joogna xamar si suldaan anaa idaana doorata mar in la yiraa marna luuq ay ku soo gashay ana luuq kuma soo galin lix nabadoon shiil iyo intan suldaankooda igeeyeen kursiga aniga haddana lixdii nabadoona joogto iyo suldaankii Axmed Rashiid waa taagan yahay ma sharaxaan ahay yaa leh haqanin dacayda leega dhaafo waxaan ku garab wada male aniga oo dad kale ku abaabulo Axmed Rashiid suldaan Axmed Rashiid suldaan shiil lagu ah haddoo dhinta waa dhinta laakiin isnooliya asa dhaxal ma aha kan odayaasha dhaqanka ee madasha ku sugnaa ayaa dhankooda taageero u muujiyay musharaxnimada xildhibaana Dahab Suuso adii haq ee ka maqan ama wax tabanayo Hirshabeel ay ka jirtaa ha u raasidaan ayada naf waaye waxay u taagantahay musharax hadii ay ku guuleysato khair hadii ku guul dareysato khair iimaankeeda ay qabtaa marka waxaan leeyahay dadka luuqada ku hadlaayo inay ka baan toogaan hadaysan muwaadil ama dhalasho shiil laysan lahayn malakeeni lahayn ragga xamar joog waxaa la rabaa in walaalahooda ay dadkana jaayif aysan u geysanin haduu wax ka maqan yahayna wada loo maraa jirto in gabadha lagu soo gafo lagu soo leexdo dhinaceeda haddana waxaysan ahayn lagu sii sheego laga fiican yahay maalgelin iida ay sameeyeen inaad tiraadeen waana maalgelisin aad baa lagu fiican yahay nin rag buu ilaahay ka dhigay ninka ragan waxaa la rabaa in waxaanihiisa fuulo kuraajo uu lahaado kuraajidiisa wax walba uu ku raasan karo uu ku raadiyo maahan inaad dadka loo gafo oo lagu jaayifaysto ninkii tala rabo tal joreg jita xamar beebentan lagu hayo saan waaye kan waaye programta xamar lagu hayo laska dhaafo qof masaakiin walaal oo laxanta laska dhaafo waa fahamtay umalena teedi kale waxaan ka hadlaa dadka dhacaya dahaw waxay kasoo gashay luuq dahaw Suuso ana il dalat ninki iyaqaan ana xasan cismaan durale yiraa ninki iyaqaan ninki aqooni ninki magacay maqli ogaada maxamed ciise koona universal tv muqdisho kulan bulshada looga wacyigelinayay dhibaatooyinka uu leeyahay autismka iyo sida loola tacaalo dadka oo ku dhaca xanuunkaasi ayaa waxa ka dhacay magaalada Muqdisho sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaha Cabdicasiis Okay xarunta Elias Academy magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo bulshada looga wacyigelinayay dhibaatooyinka uu leeyahay autismka iyo sida loola tacaalo dadka uu ku dhaco waxaana soo qaban qaabiyay kulankaasi wacyigelinta ah daryeel autism Elias Academy telefishinka universal iyo qaar ka mid ah shirkadaha magaalada Muqdisho ugu horreyn maamulaha guud ee daryeel autism Saamiya Maxamuud Cali ayaa sharaxaad ka siisay dadweynaha ka qayb galay munaasabadda wacyigelinta looga hadlayay autismka autism waa lagu dhashaa ilmaha ma keeno talaal ilmaha ma aha inay il ku dhacday ma aha inuu jini ku jiro waa xaalad ilmaha ay ku dhashaan ilaa ay haddana daawo looma hayo wixii sababayna lama yaqaano dadka qaar waxay aaminsan yihiin ilmaha markii la talaalo inuu autismka keeno ilaa ay hadda baaritaanada la sameeyay oo dhan lama helin wax sheegayo inuu talaalka keenay autism sidoo u saameeya nolosha ilmaha ama maxaan ku raahdaa qofka dhalinyarada ah autismka saddex meel ayuu ka saameeyaa saddexda meel waxaa ka mid ah hadalka ilmihii hadalka ayaa ku adag communication ayaa ku adag baahidoodii si isu gudbin lahaayeen ayaa ku adag kaas waxaa ka mid ah qaybaha autismka ka saameeyo waxaa kaloo ka mid ah inuu ilmaha ka saameeyo ama dadka dhalinyarada ah
هبل دخل كدتك ما يقعنا نسيد دتك ولا دخل ملهاين وقاد أيوة عادكته هاي مدة سدحات أو أوتيزمك وكسامعيو المها يدتك دل يرد عيا وحيت هاي إن أي سامعيان أكشن كل علس أمان تودن أو دتك يو أركان المه إن أي أكشن كاسو صوبت إن المه لغوت المامو دخن وكلتو أما قفوا على نوكلتو المها أوتيستيك أوتيزم كهستو دخن معها قاركود وجينيوس وحيابا أنا جا أنا سمين كنا يا سمين أوتيزم كنا سيدي سوى سبكتروم سبكتروم وحالي رهدا قفل بسي أيو سامية وحيا بس جمدي هنا ويجران وحيا وفر بدن يأكل دوين هنا ويجران إن سومالي هدان هاي أنت بدن ده بيعدو حالين هاي إن عن واردك أما إلمي هي رأو أوتيزم كلها عن كعينه كد معناها عن رهنو هدي وارد كوهان لها وارد في عن إلمها أوتيزم ما يلان لهن لكن وح كوساب سوارد لماذا إنه وارد كس وارد في عيني أم وارد من يهاي معها ووح إله كاني سدين لو عاوين كرا مركا إلمها أوتيزم كله وح لو عاوين كرا داوما ليها أوتيزم أوتيزم داوما لها ووح لو نولانا إنه لشودن لكن وحا جلو سيابك لو إلمها لو عاويو وحا كميد إلمها ودن كهذا سوماليو كلا حقا ما كجيران لكن وده ماذا قربه كلا وحا كجروح لي راهدو early intervention أو كهورتك لسمايو أما تابرت فربادن أو لسماي إلمها مركا ينيهين ilmaha 3 sano 4 sano markay jiraan waxay u farabadan oo loo sameeyo ayaa jira oo ah in la baro sida uu hadli lahaayeen waxa kamid ah oo kale in la baro sida dadku la dhaqmi lahaayeen ee iskuulo loogu talagalay oo qaas ah ayaa jira ee waa ogahay waa dareemi kara Soomaali waxa soo rinayna jirin laakiin waard ahaan waxa la sameyn kara waard ahaan waxa la sameyn kara ilmihii horta koob inaan loo la dhaqmin si ka duwan ilmihii kale to dadka ka qayb galay munaasabada wacyigelinta ee la xariirta autismka ayaa boogaadiyay dadaalada ay wado Marwa Saamiye Maxamuud Cali oo bulshada ay kala hadlayso arrimaha la xariira xaaladaha autismka waxaana ay su'aalo la xariira autismka weydiinayeen Marwa Saamiye Maxamuud Cali cunugeyga ah een autist waxay igu qaadatay 2016 ilaa 2017 cunugas inaan fahmi waayo een waxyaalaha aan ku arkay waxa waa meel uu ku dhagaaya حربا أما مثلاً نلكانو كلا إنه دميو أنا وحنا لا يهدمين الداف ما أكون نقنقنا يا ما أنت أون أن أوف أون أن أوف هذا مو فرح سنة هاي إن مارت أباي أنت نوتي مع دو أي ضد بدنهم فهن سنين إن أي مارت فهن سيسو especially ضد كسومالي تشوك أنا ضد كحاجة كيم وفهن سنة هاي أو ضد بدنهم فهن سنة ترى لكن ضد كسومالي تشوك هل حبك ما فهن سنة أنا عادي معها هدي والد فهمي فهم ويان أما محام كورا هذا بلشد فهم ويسو درس كفهم وايو وحكو نول عنا نول أياجي أول بدباتي سنة تيهور كسي نبضم مركا إن سامي وأمهد علمينا إني وحان وحل غحشونا عينا أهين وحل ليابنا أهين لكن وحجر أدوك عرورتو ذا كنت عان سومالينا أدوك كمتاح عبدالعزيز أوكي تي في يونيفرسال مقالة مقدشة مقاحدة جافا كوفي جاردن أو لوغو تلقلي عبتان ندا يولي بعنوين كعسرقة أي وحا لقد فري مقالة مقدشة سيدا وكو ورمى يوري محمد علي وهلي مناسبتنا وجد كيدو أها دافرك جافا كوفي جاردن أي لوغو قبطي مقالة مقدشة حفلت ده فرقة جافة كافي جاردن يا وحكة قب جلي قدوميها ركت جناحسي الصوماليات مملكة جافة كافي جاردن شيخ عبد الحي الشيخ آدم إمام عمر معلن أبشر الجناحسته هوين للي يرى أقويها يا مرت شرف كله وحا إينا داد كاسي كورميرين قداها مقايدة جافا أو سي عسري آه لو قلبيي وغورينا يا وحا قوبتا كاها اللي مامولاها جافا كافي جاردن عبد العلمي أحمد عبد الليري وحا ونا شرحات كبحيي جافا كافي جاردن وحنا دو قفر حسنا هل كان ينادي تسود ويعاو حفلت دا فرقة جافا كافي وحا نسيبونا غا نيسو مالي أساسي جافا أولي هذا إسماعيل جبريل الله ونحرستو دنتي سود وهذا كسر هذا جافا وترى هل كان هذا ما أنت عاو كفرا وحرجيني أنا كسرعته إلا في سوماليا ما له فوق مجال يكون تعالوا أنا كسرعته وكواليتي جي ستاندر كان إلى اليوم ومنطقة أنا ويرادو قفكو جافا جاية أما زي نيكلا بيزنس اللي حتى وقد يضو وكواليتي جي ستاندر كو إلى اليوم كبعدي وحنا صوب حياة عثمان بشفي عن شيكفي عن ستاندر إنفستمنت تيجي نكرر كرسا مركز أرنتاس نو حرجينا أنا كفاية سدونه أينا نوصل كرر دونتو
in dhalinyaradeena ay shaqo ka helaan waddanka shaqalaan baahsan ka jirto ogtiin dhammaanteen waxaan ku dadaalaynaa oon ku leeyahay inaan waddankii nin walba ay yiraahdo waarimaysade wara ka haro inuu yiraahdo sidoo kale waxaa si wada jir u soo dhaweeyay maqaayadda Jaafa Sheekh Cabdixaye Sheekh Aadan Imaam Cumar Macalin Abshir iyo Xirsiya Cabdulla Siyaad oo ka mid ah haweenka ka ganacsada qudaarta runtii waa farxad munaasabadahan oo kale markaan isugu imaano waxaa ina gelaysa yididiilo iyo rajo nololeed oo ummadda Soomaaliyeed hadba habeen ama maalin xaflada sidaan oo kale ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay hirgelinayaan waxyaabaha adduunka laga isticmaalo oo bini'aadamku uu wadaago marka wax kasta oo lagu soo kordhiyo ama hotel ha ahaado ama dukaan ha ahaado ama qalab ha ahaado waxay qayb ka noqonaysaa dhismaha waddankeena muddo burbursanaa qof kasta oo ka shaqeeyana waa ammaanaynaa waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka waqtigooda iyo xoolahooda gelinaya iyadoo dad badan ay cabsi ku jirto oo xoolahoodii ay dabadda geeyeen waxaan leenahay hambalyo hambalyo jazaakum allahu khayran waxaana ganacsatadaas ugu horreeyaan u hambalyeynayno guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed walaalkay Gabayre waxaan ka fikiraa jaab sidii loo sameynaa in aniga marka aan sameeyo kafee inaan beerheenu ku abuuro ku bilaabo bunka wuxuu ka yimaadaa Itoobiya wuxuu ka yimaadaa Kenya iyo waddamada kasii shisheeya haddii waddankeena annaga lacagta bunka keliya nooga baxda la xisaabiyo oo dibadda naga aado wax waaye lacag aan la koobi karin marka sida looga fikirayo in wax walba oo dibaddeen laga yimaado waddanka looga beero ayaa waxaan ku boorinaa beeralayda gabagabadii ayaa waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre waxaan rabaa markii horeysa inaan u mahadceliyo walaalaheen reer Jaafa oo uu Cabdidheer runtii fikirkan quruxda badan la oo soo min guuriyey oo runtii ay tahay inaan habkan franchise-ka oo dalkeena u guuro ay tahay waxa aan horumarka aan sugeyno ugu dambeeyay ay tahay waa soo bilaabatay sida hadda laga dhawaajiyey waa sugeynaa inay yimaadaan McDonald iyo wixii lamid ah inay iyaguna saasoo kale u wada yimaadaan oo hab franchise lagu keeno waxyaalaha aan diaspora ka faa'iideynay ka mid tahay in inta badan la soo min guuriyo businessyada dibadda keenno waa koray wax cusub aan u baahanahay baasti bris iyo hilib waa naga bateen hilib ari waxaan u baahanahay marka cunno healthy ah oo ka duwan teen horeed oo waana mid aan hadda aan sugeyno sida hadda Jaafa iyo noo keena Cabdidheer waxaan rajaynaynaa kuwan iyo kuwa kale oo fara badan ba inay noo yimaadaan maalmahan ganacsigeenu kor u socdaa runtii kheyr Allah siiyo ganacsada Soomaaliyeed intii hore waxaan ku jirnay inaan dalka iyo dadka badbaadino laakiin hadda waxaan u soo wareegnay inaan tartan markaan aan u gudubno Maxamed Cali Wahiliye Universal TV magaalada Muqdisho halka warkaas uu idinkaga imaanayay waa istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho warkana waxa la socodsinaya anigoo Maxamed Ciise Koona inta dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.